ma isweydiisay sidee bay suurtagal ku noqotay inaad qof kale lacag u dirtid adigoo aadan isticmaalin bangi haddana weliba ammaan ah? sirtaasi waxaa lagu magacaabaa blockchain. maanta ayaan ka hadli doonnaa siday u shaqayso blockchain. maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonnaa sida cryptocurrency-ga ay u shaqeeyaan. waxaanu ku baran doonnaa 3 qaybood oo aad muhiim u ah: blockchain technology, sida transactions-ka ay u shaqeeyaan, decentralization, iyo muhiimadda ay leedahay. qodobka koowaad, blockchain. blockchain-ku waa buug digital ah kaasoo lagu keediyo transactionada iyo macaamilada ka dhex dhacda cryptocurrency-ga. laakiin waxaa ka dhigaya mid gaar ah, keliya laguma keediyo transactionka hal meel ee waxaa lagu keediyaa kumanaan kombiyuutar oo kala yaal meelo kala duwan ee caalamka ah. marka transaction la sameeyo waxaa laga sameeyaa block. blockyaduna waa isku xirmaan, kaasaa waxaa loo yaqaanaa blockchain. faa'iidooyinka blockchain waxaa ka mid ah ammaan sare, daahfurnaan, iyo in aan laga been abuuri karin transaction. marka block la xaqiijiyo lama bedeli karo, taasoo ka dhigaysa mid aad la iskugu halayn karo. qof markaa u dirtid cryptocurrency waxaa dhacaya stepskan soo socda. transaction ayaa dhacaya. transactionka waxaa arka network-ga. network-ga markuu transactionka arko wuu xaqiijinayaa in aad lacagtan leedahay. markay xaqiijiyaan in aad lacagtan leedahay waxaa la hubinayaa in uu duplicate jiro lacagtaasi. kadib ayaa waxaa lagu daraa block cusub. blockgaas cusubna wuxuu ku xirmaa blockchain-ka. taasi ayaana ka dhigaysa blockchain-ka inuu yahay mid automatic ah oo aan lahayn qof dhexe oo u dhexeeya ama bangi u dhexeeya uusan jirin. markii la rabo transaction in la xaqiijiyo oo cryptocurrency ah, waxaa jirta 2 shay oo muhiim ah: mining oo ah proof of work iyo staking oo ah proof of stake. midna miningka waa mid ay kombiyuutaro ay xalinayaan xisaabaad adag, halka staking oo ah proof of stake-na uu xalinayo qof macaamilada transaction ka dhacay. labadoodana waa midda ka dhigaysa nidaamku inuu yahay mid ammaan ah oo kalsooni leh. qodobkan u dambeeya ee muuqaalka oo ah decentralization, oo qaybo ka mid ah hore aan ugu soo sheegnay muuqaaladeen hordhaca ah, waa ma jiro nidaam dhexe ama bangi ama qof u dhexeeya dadka cryptocurrency kala iibsanaya. sidaas darteeda bangiyada waxay ugu duwan tahay cryptocurrency waa decentralization-ka. faa'iidooyinkeedana waxaa ka mid ah dadka in ayaga lacagahooda ay maamulan karaan, sidoo kale musuqmaasuqna meesha ma ka dhici karo. haddii xitaa ay dhacdo inay cilad ku imaato systemka, ma istaagi doono oo dadka nidaamkooda ayay kusii shaqayn doonaan. tani waa mid ka dhigaysa crypto mid ka duwan bangiyada caadiga ah. gabagabadii, cryptocurrency-ga waxay u shaqaysaa 3 qaybood oo aad muhiimku ah: blockchain oo ah mid ammaan ah, transactions si toos ah u shaqeeya, decentralization awoodda oo la qaybiyey oo dadka ayaga waxooda ay maamulan karaan. haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan janaalkeena subscribe saar si aad ula socoto muuqaalada xiga ee cryptocurrency-ga iyo teknolojiyadda mustaqbalka.